ku soo dhawow channelka Daljira fadlan si aad u aragto wararkeena subscribe sar gudoomiyaha gobolka Bari Yusuf Maxamed Weesbado iyo wax garad ka degmada Carmo ayaa ku guuleystay soo urinta gaadiid xamuul ah oo horantii bishan lagu dhacay degmada Carmo ee gobolka Bari gudoomiyaha gobolka Yusuf Maxamed Weesbado ayaa waxa uu sheegay in aysan dawladda marnaba u dulqaadan doonin dhaca gaadiidka shacabka taasoo qatar ku ah wiiri amniga deegaanada Puntland waxa uu sheegay gudoomiye dhado in dawladdu ay go'aanka ka soo saartay maleeshiyaadka dhaca u geysanaya gaadiidka dadweynaha waxana uu sheegay in dhawaan carmo la geyn doono ciidan boolis oo arintaas wax ka qabta akhiyaarta halka joogto degmada carmo wadaadkii maxamed waraab ugu horeeyaan ganacsadaha dhalinyarada ciidamada odayaasha muxuu ahayday beesha ah oo maxamed gaadiidka lahaayo muddada dhowrka beriya halka muxuu ahayday ku soo noqonayay dhamaantii waan salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu mid waxaan leeyahay odayaasha gaadiidkan lahaa iyo hantidan ee sabirka muujiyey waxa weeye maydan aan khasaarin magaalada iyo dadka iyo wixii wax inaga gaarsiiyana mar hadday aanu hantidii gacanta keenna cafiya in lays cafiyaana ka fiican in uurka wax laysugu hayo oo muxuu ahayday magaaladan dad badan baa degan qoys baa haddeer muxuu ahayday ku abtirsana arma haddii la yidhahdo cali saleemaan un baa la soo qaadaya laakiin sababtii loo degay iyo sidii loo degay iyo siday hadda tahay waxay isma keeni karto sababtii loo degay waxa weeye xeebihii iyo dhulkii kale oo dhan oo cali salaan deganaa baa laga soo guuray halkaa laysugu yimi sida ay looga dhaqmaayona si bini aadan u dhaqmi karo maaha si magaca reerku ku jiri karo maaha reerku waa reer ballaaran ganacsi leh dadku waxay yihiinba muxuu ahayday ah magaalo kastoo ummadi degan tahay la degan ma shaqayn karto laamiga iyo sida loo taagan yahay waxba kama shaqayn karto waxaan halkan miidiyaha aan rabaa inaan ka xuso go-aan baa dawladdu qaadatay qarno saaka waa maqlayseen meesha la yidhaahdo cammaan niman gaari la dhacay muxuu ahaday baxsaday oo qarno kala baxsaday waa maqlayseen waxay ka gaaray kuwa kala bair waxa weeye waa dhammaatay wixii hore carmo hadda ka horna waxaan ku yidhi media carmo shaqaa laga qabanayo waa run oo walla ah carmo waa usoo jeesanaynaa shaqaan ka qabanayna sidaani maaha magac maaha sharaf maaha reerka meesha deena xoola caalam meel ayna deganayn male magacaasaa la wadaaga marka magacii afar nin iyo saddex nin inay najaaseeyaan suurtagal maaha haddeer waxaan arkaya odayaasha daan wareystay waa habaaray waa habaaray maaha waa laisdilaya marka maxaa lagala duwanya cammaan nimanka gaariga dhacayo hadda meydkaa lasoo waday dhaawaca tolkoodaa dilay dadkoodii baa muxuu ahayday laayay kuwaasoo kale baa muxuu ahayday imaanaysa oo muxuu ahayday laysu laynaya tan muxuu ahay magaalada waxaa rabnaa magaalo aamina inay tahay magaaladaa markii la dhisaayey rag baa ku wareegi jiray wax martiyo jooga muxuu ahayday habeenkii raadin jiray waad aragtay cusbitaalkii ugu caalamsanaa baa ku yaalla oo iyo kuliyaddii intaasi wax la heli karo maa kuliyadda soomaaliya oo dhan bay nala wadaagtaa cusbitaalkii waxa weeye dhakhtarkii ugu sarreeyey oo lafaha jooga waa aragtay masaajidka markaynu cishaa iyo maqriba ku jirro haddii qof la keeno nooca dhiiggiisaa la sheegay dabadeedna dhiigga innagaa ku sugno meesha geyna qof dhiig bixiyana dee ajar ka badan oo muxuu ahayday ma jiro meel muxuu ahayday martida lagu sooray ahayd meel baabuurta shilalka muxuu ahayday lagu muxuu ahayday wax laga qabtay ahayd waxaan taagnahay halakan iyadoo aanu cabdiladif yuusuf barre iyo oo shil faamilkiisa uu ku dhacay iyo daday qaraaba ahayn halka oo rabadaana aanu isku leynay anugu ilaa afuraya iyo anugu ilaa afuraya maantana waxa weye alaa furanaya alaa furanaya intee u dhaxaysa waxaasi magacna maaha sharafna maaha karaamana maaha magaalada waxa weeye magaalada subcaddeeda inaynu kusoo celinno magaaladu waxay ahaydeen aynu kusoo celinno magaaladu ay muxuu ahayday dowladnimada raacdo sidaani si ma aha sidaani maxaa qof bini aadanoo yeeli kara oo laga yeeli karaa ma jiro waad aragteen meydadka muxuu ahayday yaalin kala bayr intaasoo dhaca midaan wax laga qaban ma leh carmo maandhoo miidaan ka sheegay haddeerna waa ku celay carmo waxbaan ka qabanayaa waa usoo guurayaa ciidan baan keenayaa markii aan ciidan keeno tolka waa isdhaqaana muxuu ahayday ciidanka naga qaad baa imaanaysa markaan ka qaadnona walaag dhalan maayo ciidanka akademiyadaan dejinaya 158 qof oo ciidana iyo 11 tignikaada la keenaya adinkaa yaqaana reer carmo waa keenaya waa iskiin baraya waa idinka tegaya macabiilka wallahi adinkaa qaba waxa weeye magaalaa laga rabaa waxa oo dhaqaalaa baa la geliyay wixii oo dhaqaala ah dee nin iyo laba inay baalkeeyaan suurtagal maaha mana yeelayn waxa weeye taa waxa weeye reer carmo
يجبي أهم بقى السلام دقن كائن وحلاقة بدل الرفا وعوحان هالكان جعل الفروياش ووريجي ألا بير يربع جرسوه مغن ألا بدا وحاكا معاه إذا كوضا هذا الدورة ونسكوري جرينا دوبي عبدي هالكان العقبة معاه إذا يكون جرسة العيس وحان ربا ودمرسي وقاريقا سارهيد إلا اندري والذي عن كوريجيو إيادنا انتاسان أورانايا إلا إنا باورتها هيني باروك انتي انت يا حجي سنايين بلاي محايدة لنك الله محايدة خيرها كسي عيني كعود علي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لنك كلاقنا عصده لها قواردي لقود عيد دولايد كدق مدع عرمائي قابل كبري ايا اسنا قابتك هاللو حنا وكم هاد عليي دادكي كقيب غاتي سعودين تاه قاديد كيسه او وهر ريو مامل كقابل كبري قدوميها علم مدع وضياشا نبضون ندع خيارتا لمان دق مدع عرمو والسلام يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا واحد نقول ما هذا إلا يا وضياش أرنت عن كسر الشقيي قدومي وهريي دمان بيش على سلام الملك استاجو جينا كشقيي وأوش أوش أنو سعيي وأوش أن جوش أن ما أنت أتشوك سوغر سيي وأو ما هذا إلا لنا إلا ما ما هذا سكله أيقونا من نام بليهين. واحد قال نقول ما هذا إلا يا أنا وريني مدوك بنا هيوني كمر كان أمانة إنه واحد نلعب مهبل وواحد بلا لفستي والله واحد يوضح بلا كوسيق هذا اللي واحد بانو بحنا لكن غير بركو نيكي أمانة ورابة يبحيان مركز نيكي المانة ورابة واكب دلنا أنا وريني مدوك اللي واحد بانو بحنا إنا سيجارة نص سلام يا ولاد كسير راجع سيجارة نص سلام يا سلامتو دلال كرقوة وده دلال يجي أيق برا إلى هايين سيد قدومي يا كرا لكن واحد مركز أيق قال هو سلام يا واحد يويل هيل واحد وفلا نيكي يراور ويل كه اللي سكداي wiilka dhalinyarada kuraya kuwa simaanta duu ila waa hadlaya walaa ila war hadal ma ogida nagada ninka ila war war wiilka hadalku daa haa hadal ninka rahiilka intaas ugu filan baa la yiri marka arintaas way su taageen guriyahoodi ma ay seexan masaajidada ay ka sheegayeen hadee dadko dhana ehelko dhana way dhibaysay aad baan ugu mahadcelinayaa walaalkay baa urta qabsaday waa u mahadcelinayaa haduu qirsanaa inuu san aniga yani khalad jiray oo san aniga ii socon in khalad jiray baan u qaadanayaa sida arintu ay u dhacday asagana waxaan leeyahay dhibaatada iyo dhaxantida ka maqan Allah u soo sahlo anagana hadda wixii nagaara waxaan leenaa anaga mooga booyo dhalo nooga booqay dhagayo ehelko dhan uu mahadcelinaynaa hantidayadii waa la ku wareejay si ehelnimo leh oo madaxnimo leh oo majannimo leh oo dumar leh oo caruur la maantana loogu soo gurmaday wax iyagii iyagu nabad qabaan la siiyay wixii kale aan tabanayna ehelka si gooni aan ugu sheegay inaan meedi ahayn laakiin waa u mahadcelinaynaa gudoomiyaha culimada gudoomiye ku xigeenka gudoomiyaha degmada beesh carmo dhan rag iyo dumar baa salaamaynaa waana u mahadcelinaynaa hadda waxaan leenaa reer carmo markan xoogaa yar oo kaftana ku darsado sanadka waxaad isu soo sharaxdeen madaxweyne hadda madaxweynuhu waxa la rabaa qabiil usoo sabra sanado haddaad tidhahaan qof qofalba aan maartay yaana samrina qofalba aan iska dhicinno madaxweynaha la heli maya madaxweynaha waxaa ka horeeya inaad soo samirtaan yaama idinku dhacaan laydin dhaco laydin dilo sida maxamuud sale baan usoo samreen oo kale nimankan maxamuud sale baana maasha iska soo qaadanaya sida dowladdii lixdankii la aasaasay lixdanii afartii lixdankii soomaaliya calanqaadkeedii bay soo dhimanayeen oo baasha usoo dulqaadanayeen baasha haddaa rabtaan inaad soo gaadhaan صوت الغاتة أو يعني قفل بين اسكد عسان اسكد داية أو واحد بدن كسم رأو واحد بدن كتجا مركز تقولش قال دونتان نكلي إذا هذا هذا أنا قبل كبري ما وده تشوقنا وحن سلنا هاي على سلوان دو ما نتي أي بري كوايا مرتي ده بري بين قرية ده سكال على سلوان أوفر عذيقة وحجرت دواية هاي مدوينك قدم بيا وحاسو بدن أي ملاشيات كدع أوجي سنة جديد كجنا عستضة iyadoo arintaasi maamulkana ay go'aanka ka soo saareen go'aanadaas oo ah kuwa talaabo looga qaaday maleeshiyaadkaasi xasan ee kale radio daljir boosaaso